garaadada gobolada Sanaag, Sool iyo Cayn ayaa baaq u diray guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha iyo beesha caalamka taasi oo ku soobsan qaladaan dhinaca abaaraha ee gobolada Bari ah waxana garaadadan oo ay ka mid yihiin garaad Cabdisalaam Maxamuud Xasan garaad Cabdullaahi Maxamed Guleed iyo garaada Maxamed Cismaan Mashqare oo shalay kula kulanay deegaanka Higlada oo u dhaxeeya deegaanada Gambara iyo Tukaraaqe bariga magaalada Laascaanood waxa ay sheegeen in abaartu ay tahay mid waxyeelladeedu ay aad u baahsan tahay iyagoo geesta kalena sheegay dadka deegaanka ay ku baraarujiyeen soo dhaweyn iyo tilmaamo lagu soo dhaweeyay dadka abaaruhu ay barakiciyeen ee ay keeneen deegaanada Buucame iyo guud ahaan bariga gobolka Sool iyo Xaysimo iyagoo tilmaamay dadkaasina inay si fiican u soo dhaweeyeen dadka guurtada ah waa kuwan iyagoo sharaxaya baaqa abaarta isimada gobolka Sool Sanaag oo galabta ayaan rabaa inay halka kan arrintii ku aadeen abaaraha iyo barnaamijka nabadaynta iyo xagga nabadgelyada ay ka hadlaan anagu waxaanu ahayn gudigii culimada ahaa taakulaynta abaaraha waxaana la socday Sheekh Cabdiraxmaan aw Axmed aw Cabdi oo runtii ila hargeysa uga soo kici timaha hawshatan waxaan rajaynayaa insha Allah taala inaan ku soo dhaweeyo garaadada marka ugu horeysa aad iyo aad baan idin salaamayna idin soo dhaweeyayna waad aragtay indhihiinaad ku soo aragtay dhibaatada meesha ka jirta dadkii kasoo guuray tankaro iyo qardho iyo dadkii kasoo guuray eelf weyn baa jabay wada degay oo isku gurku ku jira waxa ay u soo guureenna ma aha wax ku filan ama wax tari karaya waxaan ka fikirinaan la yaabaneen hadda usbuuc ka bacdi talow sidee wax noqonayaan xoolihii halkan ma joogi karaan haddaan ilaahay marka ilaahay baan horta ka baryayna waa tan roob doonta la akhriyay meel walba ilaahay baanu ka baryayna in horta deeqdiisa keeno taas baa natiijadu noqonaysaa maarta ilaahay inuu keeno baa lagu ficnaan karaa waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ka naxaysa dadkaas in wax lala soo gaadho oo loo soo gurmado xaalad adag aan laga sheekeyn karin baa meesha ka jirta waxaan ugu mahadcelinaynaa guddida culimada ah runtii maaragtay aadka isku xaqaantay dadkii meelihii la isugu soo guuray soo kormeeray ee indhahoodii ku soo arkay runtii waxaan ku taageereynaa in meesha ay ka taagan tahay runtii arrin aad u daran dadkan waxay ka soo carareen waa abaar meeshan ay yimaadeenna runtii Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aanu maaragtay si dhaqso ah wax dambe ugu keenin in ay runtii timid ka darani uun kaga imanayso marka arintaa waxaanu rabnaa inaanu runtii baaq dheer baanu ka jeedinaynaa waxaanu u jeedinaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadanaysa waxaanu u jeedinaynaa xukuumadda Soomaaliland iyo maaragtay hay-adaha la shaqeeya ee muslimiina oo dhan laba arrimood baan rabaa inaan isdul taago mid waxa weeye allaha aan baahan ee loo baahan yahay baynu u baahannahay inuu maaragtay raxmaad degdeg ah iyo naxariis degdeg ah iyo wax dadka kan awalba ilaahay baa abuurtay oo risqi jiray ilaahaas baynu u baahannahay isaga ku filan hal hogol ah ama oo maaragtay dhulka yaray degan yahay ilaahay u qooyo ayaa wax tar u ah taa intaasan ku dhaafayaa bilaaadanku hadii dhibaato dhacdo waxba laystaraa waxaan ugu baaqanaa dhammaan hadday wax allaale wixii humanitarianka daneeya ama hay-adaha ahaadeen ama dalalba ahaadeen dee dadka deeqaha bixiya in dadkaas si degdeg ah wax loola soo gaadho waxyaabaha xusuusta mudan ee kulliba indhahaygu ay qabteen waxaa ka mid ah qof kasta oo magaalo ku nool oo imikayna daawanaya waxaa laga yaabaa subaxdii marka uu tooso inuu ka kaco gurigiisa saddexda jeerna qado iyo quraac iyo casho wanaagsan ay ubadkiisu cunaan baaqi raashin oo ka soo harayna waxaaba laga yaabaa in guryaha waaweyn ee deerar kale albaabkooda lagu daadiyo oo riyaha beledigaa ama magaalooyinka jooga ay cunaan waxaa kale oo intaa dheer baabuur qaboojiye ku jiro oo aan cadceeddu soo gelin ayaa laga yaabaa inaad ku shaqo tagto ama gurigaaga iyo ganacsigaaga aad ugu kala gooshto intaa kadibna waxaa laga yaabaa goor kasta oo caruurtaadu wax ku weydiiso ama xaasaskaaga aad jeceshahay inaad lacagta degdeg ugu hurto hadday aad radbax tahay iyo hadday aanfaca tahayba laakiin doorashadu waa xagga Ilaahay
qofna mucalman inuu reemiyi noqdo qofna muu dooranin oo raganimo gaara kuma helin inuu guryo dhaadheer dhisto ama magaalooyinka ka ganacsado waa qayb ilaah oo nolosha looga jeeda xikmad iyo garasho miisaanka noloshuna ma aha maanta mid xiisale ama murti weyn ay ku jirto laakiin waa maalin laba qof waliba laba mitir iyo qabri uu ku jiro xisaabta ilaahayna ay sugayso waxaana u dambeeya qof walba sida ugu tagrifalo hantida iyo wixii ilaahay gacanta uu u geliyey ha yaraataa ama ha badnaatee laakiin intixaamaadka aan la ilaawi karin ayay tan oo kale ka mid tahay waxaana kala hallaabay oo dhulka isku waayey ubad iyo hooyooyin ubad iyo odayaashoodii oo isjeclaa qaarkoodna hanti ama xoolo wixii ay hayeen ayay iyagoo arkaya ka dhaqaaqeen markii ay socon waayeen amaba ay leedeenba khadar maxamed cakuule iyo samatar maxamed maxamuud samatar yare warbaahinta somaliland deegaanka tuulada higlada gobolka sool